imaaraadka iyo dowladda soomaaliya xiriir ka dhexeeya berigii hore mid aad u wanaagsanaa oo ahaa soo jireen buu ahaa. Waxaan iskala midnahay jaamacadda carabta, waxaan ka mid ahaan ururada islaamka, waxaan aad u dhalisanahay khilaafka hadda yimid. Taasi waa mid ay imaaraadka ku khaldan tahay, ay dowladdana ku saxsan tahay. Ma filaayo in ay u suurtogelayso nidaamka ay wadato habka sharciga. Marka la fiiriyo nidaam dowli ah waxaa lagu yaqaanaa qaab, qaabkiina waxa weeye way gabtay iyada. Anigarai ahaan waxay ila saxsan dowladda dowladda Soomaaliya xiriirka ay la samaysay. In badan ayay isku dayda inay wanaajisa, laakiin khilaafyo badan ayay samaysay oo aan xiriirka ku socon karin. Marka waxay ila tahay inay xiriirka wanaajiso imaaraadka. Xaqiiqiyan aniga fikirka aan ka qabo imaaraadka waxay la mid ah in diblomaasiyiintooda iyo safaaradooda dhan loo rujiyo oo ay meeshii ka yimaadeen aadaan. Aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah waxayna tareen mahayna, waxay noo dhimeen waahayna. Waxaad arkaysaa dalkeenna gudihiisa ciidamo aada u fara badan oo lagu leeyahay ciidamihii imaaraadku waay, ciidamihii imaaraadku waay, ciidamihii imaaraadku waay. Wax cajiibe, muwaadinnimo maaha, soomaalinimo maaha. Waxaan u sheegayaa dadka dowladdan mas-uulka ka ah inay dhicin ciidamo Soomaaliya wax ka badan inaysan dhicin. taas waa iga dardaar. Waayaraganahay, odayaalaanahay, cimriga ilaahay na siiyey, aqoona ilaahay na siiyey. Waxaan ogolnahay ciidamada ciidamadii Soomaaliya waaye wax ka badan anaga ma rabno. Imaaraadkii ciidamadii imaaraadka, ciidamadii imaaraadka, ciidamadii ood hebelow waa muwaadinnimo maaha. Waxaan noqonaynaa dad mishonaari ah. Mishonaari waxaan leedahay caloosho shaqaystayaal, manlin caloosho shaqaystayaal. Soomaali baa nahay, waa nala yaqaanaa, geeska Afrika bariga ku noolnahay, caloosho shaqaystayaal manlin. Waxaan qabaa gunaanis imaaraad iyo wixii la halmaala in waxooda loo duduubo ay dalkooda aadaan, dalkaanaga ay noo daayan. Wabilaahi tawfiq. Aniga aragtidayda waxay tahay inaan wax amaala oo ina gashadeen inaysan jirin ayaan horay u ogey. Haddana waxay diyaar noola tahay inay waddankeena qaybiso, soomaalidana siyaasiyiinteeda ay isku dirto. Sidaa daraaddeed, maadaama ay intaa ku salowday oo ay caddahay inay dalkeennaba ka baxaan oo safaaradahooda ay nagala baxaan, anigu intaasaan fikirkayga ku soo koobi lahaa. Barnaamijkan imaaraadka Soomaaliya way burburtay markii hore, waa u baahneen, waxaana garab qabta dowlado badan oo noo gurmaday una taakuliyay una garab qabtay way jiraan. Laakiin imaaraadku faragelin gaara ayay nagu sameeyeen, mana ka filay marka inay faragelin iyo kala qaybin iyo isku dirkeenna ka shaqeeyaan. Maadaama ay taa dhacdayna annagu marka ma ogolin, inkastoon u baahannahay garab iyo hiilo walaaltinimo islaanimoan u baahannahay, haddana ma ogolin. Waxna farageliya, na kala qaybiya, siyaasaddeenna farageliya. Maxaan ku yidhahdaa madax bannaanideenna meel uga dhaca, ma ogolin. Sidaas awgeed dal madax bannaanaa nahay, dowlad madax bannaanaa nahay, imaaraadku ha ka baxeen dalka. Wax abaalana ma yaqaanaan, wax abaalana umaysan gelin, dalkana iskaga baxeen. Kulli imaaraadka mid waa ku qaldan yahay, midna waa ku saxan yahay. Imaaraadka wuxuu ku qaldan yahay yani inuu waddanka Soomaaliya dhexdeeda uu faqiido faqiido maaragtay oo uu gooni gooni ula shiro oo shirkado uga sameeyo si ula heshiiyo, waa ku qaldan yahay. Wuxuu kaloo ku qaldan yahay lacagooyinka aan maaragtay dowladda iyo maaragtay caalamka dowladda sidaa ka jirta ma ogtahay. Oo waxaa jiro maaragtay dowlaa jirto, caalam baa jiro. Marka waxaa laga rabaa lacagaha soo gelinayana waa ku qaldan yahay oo maaragtay anaa la socon dowladdu waa ku qaldan yahay. Mid waa ku sacan yahay Soomaaliya maanta ilaa waqti dulila weeri Soomaaliya ilaa waqti waxay ku soo jirtay burbur saa'id ay ku jirtay, burbur saa'id ayay ku jirtay. Haddii la fikiro waxa badatay baahideedaa badatay, shaqo la-aanteedaa badatay, abaaraha abaareedaa badatay. Soomaali wuxuu u baahantay gurmad xaq ah, si loo gurmado, si nolosheeda loo nooleeyo u baahan. Hadba cidda usoo gurmatay Soomaaliya markaa waxbay u tartay oo ku fiican. Imaaraadka waxaan ognahay
inay gurmad badan sameeyay waxay fikireen ayaga marka ciidan ahaan inay dhisaan hadday dhisaanna inay tababaraan hadday tababaraan inay mushaaraadkii hawadu duqsiiyaan way yeeleen